dowladaha khaliijka ayaa heshiis ku gaaray inay u midoobaan difaaca amniga dalalkooda iyo inay ka gudbaan khilaafka dhexdooda yaalay. arrintan ayaa timid kadib markii shirkii 24-aad ee dowladaha khaliijku ka dhacay dalka sacuudiga xilli ay goobjoog ka ahayd dowladda qatar. warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada qaahira ka soo diray wariyaha v o da xuseen cusmaan saxnuuni. yaanka shir madaxeedka 14-aad ee golaha iskaashiga ee wadamada khaliijka ee Al-cula ayaa lagu cadeeyey midnimada dowladaha khaliijka iyo waajihidda halista ama faragelinta ay la daalaa dhacayaan dalalka carabta. bayaanka ka soo baxay magaalada Al-cula ee dalka sacuudi arabiya ayaa sidoo kale si adag loogu sheegay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dowladaha khaliijka iyo in la sugo madax bannaanida dowlad kasta oo ka mid ah golaha khaliijka. warmurtiyeedka ayaa lagu xusay dowladaha khaliijka inay iska kaashanayaan xoojinta la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo wax ka qabashada cudurka safmarka ahi ee COVID-19. wasiirka arrimaha dibadda ee dalka sacuudi arabiya amiir faysal bin farxaan oo hadalka jeediyey inta uu socday shirka jaraa'id oo ay wada qabteen isaga iyo xogayaha guud ee golaha iskaashiga khaliijka ayaa hoosta ka xariiqay in caalamka u xaqiijinayaan in dowladaha khaliijka mid yihiin, islamarkaasina ay xaliyaan khilaafaadka dhexdooda yiilay. wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada sacuudi arabiya ayaa ku dhawaaqay soo celinta xiriirka buuxa ee dowladda qatar iyo 4 dal ee qaadacay ee sacuudi arabiya, imaaraadka carabta, baxrayn iyo dowladda masar. faysal bin farxaan ayaa xaqiijiyey in saxiixa heshiiska uu gebi ahaanba wax kama jiraan ka dhigayo khilaafka u dhexeeyey dowladda qatar iyo dowladaha kale ee isbahaysiga carabta. xogayaha guud ee golaha iskaashiga khaliijka Al-Sayid Nayaaf Al-Xajraf ayaa dhinaciisa ka sheegay in xiriirka dowladaha khaliijka oo lagu daray Masar in uu noqonayo mid caadi ah, islamarkaasina laga heshiiyey dhammaan khilaafaadkii u dhexeeyey. dhinaca kale, amiirka dowladda Kuweyt Sheekh Nawaaf As-Sabaax oo ka hadlay shir madaxeedka ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey boqorka dalka sacuudi arabiya, dowladda maraykanka iyo dowladda masar kaalinta ay ka qaadanayaan ilaalinta amniga mandiqada bariga dhexe. amiirka dowladda qatar Sheekh Tamiim bin Xamed oo ka mid ahaa madaxda ka qayb gashay shirka ka dhacay dalka sacuudi arabiya ayaa sheegay heshiiska ay gaareen dowladaha khaliijka inuu yahay mid taariikhi ah oo lagu soo afjarayo dhammaan khilaafaadka u dhexeeyey dowladdiisa iyo 4 dal ee carbeeda. shirka ay yeesheen dowladaha khaliijka waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladaha baxrayn, imaaraadka carabta, cumaan iyo weliba wafdi ka socday dowladda masar oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda qaahira Al-Sayid Saamix Shubri. haddaba Maxamed Cabaas Sheekh Maxamuud oo ka faallooda arrimaha carabta iyo bariga dhexe ayaa sharaxaya nuxurka warmurtiyeedka ka soo baxay shirka dowladaha khaliijka ee ka dhacay dalkaasi sacuudi arabiya. nuxurkii warmurtiyeedkii shirkii khaliijka ayaa la oran karaa waxa uu ahaa in lagu soo afjaray xiisadii siyaasadeed ee ka taagnayd dalalka khaliijka, gaar ahaan dowladda qatar oo dhinac ah iyo dowladaha kale sida sacuudi carabiya, masar, imaaraadka carabta iyo baxrayn. sidoo kale muhiimaddii ugu weyn iyo bayaankii kasoo baxay gabagabada shirkaas ayaa la oran karaa in ay dowladaha khaliijka ay iska dhigeen meel kuna cadeeyeen in dowladaha khaliijka ay ka gudbeen khilaafaadkii u dhexeeyey dhexdooda, sidoo kale go'doonkii dowladda qatar lagu hayeyna laga qaado iyadoo go'doonkaasi la saaray 3 sano ka hor isbahaysigaas. go'doonka saaray dowladda qatarna waxa uu hogaaminayay dowladda sacuudi carabiya. xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa waxa uu ahaa shir taariikhi ah, shirkaasoo ay gacan weyn ay ka geysteen dowladaha Kuweyt iyo dowladda Maraykanka oo xoogga saaraya in lasoo afjaro khilaafkii ragaadiyey dowladaha khaliijka, kaasoo caqabad weyn ku ahaa deganaashaha guud ee bariga dhexe. shirka dowladaha khaliijka iyo saxiixa warmurtiyeedka waxaa goobjoog ka ahaa wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayay la taliyaha madaxweynaha dalka Maraykanka Jared Kushner. heshiiska ay gaareen dowladaha khaliijka ayaa yimid kadib markii dowladaha Kuweyt iyo Maraykanka dadaal badan ay ku bixiyeen sidii loo dhammayn lahaa ama damin lahaa xiisadda u dhexeysay dalalka carabta. dowladaha sacuudi arabiya, imaaraadka carabta, baxrayn iyo masar ayaa xiriirka u jaray dowladda qatar sannadii 2017-kii iyagoo ku eedeeyey inay taageerto argagixisada, inkastoo xukuumadda dooxa si weyn ay u beenisay arrimahaasi.